عربنا إنان ماركي سيصابتها عبد الرحمن عبد الشكور ويركان أسوق هذا إنان إذن عدينا وجدد كدن بيسا تير يكون سقال بقول كنتن إيا اللحدي مركي الدولة دي داقلي قال لدي سي حاج عمر شيقو ماركي سيوكاها مدحويناه رسمي قاية الدولة داسي رئيس الوسارانا أوكاها عبد الله عيسى أوكسو جدا باشا سعد إلا إيا مالين تاسي غوفرنو سعد لو بحيي عير إيا السلام عير إيا هبر قدر يعني عير إيا سعد مرنبان نبض من نقن دادك وحي مودان معني عير إيا سعد إيا هبر قدر إنا يوضا سعطو لكن مالين ما أيسان هشينين انتاسي الدقال بي كجرين هو ساد أن دادك آني أركينين وإسقوصانيين مركا داد لغو دولايين وإسلجرين لكن وليغوت اسما أركي كرين وإسقوماديين وإسكسوهر جيدين بربر كان مركي يو إسي أي سوق شينا عير أسكر بالو أركايي وصعد كوحو أركاي إنو يسوق بوس أما مدح ويهي عير كان معني أسكريهين وانا تان صعد كو أي كلهين عير عير قاجو أي ويهيرين ميلول بيهيغا لو ديرجري ميلول بيهيغا كل مانجري إلاي حدنا ما أمين سنة باشا صعد إن عير أي وحنا قن كران ما هاد صلاة مركو يمادينا ما هاد كيل المهدي سيقول هايين مركي الدنب ماركي سي مركو بنجري وكان أي كهر يمادين ماركي سي هبر قدير أردن صعد ماركي سي أي كوير سنة يان مانتي إن أي هاي عير كو وحما طري هاد دبا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وحا أبر سنة يان كورسيقا فقه وكفر ديو أيو جاقا جاقاي سنة يان وحونا كسي عرسان يهي يوسف قراد أو عير لاه أو هادا أجان شايرا حسن شيخ محمود يدولة ديسي الدمو الجديد أو مرك قار قدر نكا أقنو أو ماركي سياسة ديسو قون يرسعود أي تهي أسال كيسان النبض ينالول أها أو بابانشا أولا شاي عير كبابانشا كأه أيو ماركي سيمعنيه كعراريا وسيارد دان أريمه الدبادة أو يوسف قراد مرقو صومري أيا ساعد كمرك اللقا قادو وحال لو بدينا يا إن لو ديبا عير يوسف قراد إن لو ديبا لا إسكو ما هايو إن فقي أو سعد أولا شي كورسيقان معني أي كولاد دقال لما يان عير أي دولة دا حسن شيخ محمودنا أي دونا يسو إن فقي أي كاقاد دو أقود دمبينتي ما داما هاد دا كهر أو يري حسن شيخ محمود يدمل جديدي أبقال وأيح أو وحبا أن ريبين حسن وحمه المامو تيو حسوسي هاي يعني فقه إنان لآميني كرين هادنا أي كليهين دلجر إيا الدمو الجديد هادا دقال وين باكر دحايا فقه وا دلجر بركسا دنيو بولاشا قيسان كرا أو درات بواتي جاقفية دا تقنكا دا دني أوسوسي مركي أحمد عبد كاريا قرقور إلو سنة أولاد دقال لمي سي إلو سنة أو دقال كولجر تي قرقور يوايا أرق حسبي سي أولاد دقال لما مركسي كستوي أهاتبا معني نمانك دلجر كان نمان لآميني كرماهن ونمان ماركي سحيارتا مركا وقودن بيس انتهي كاقب حان ميالك السياسة دو دكاقة تدارود اده ديقري مرفلا اده وميالو البا اده مركا الدمو الجديد ايوو ويكبح سيهين ما داما اي سيدا ستاي مركا حسن فقه انو عنو الربا عير ايي وبدنتahay ان meeshan loo dhiibo wasaaradda arimaha dibadda Soomaaliya marka Yuusuf Garaad intuu ku fariisan laha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haduu isu sii diyaarinaya ask much to get little way ciisan ari marka rabtid qaalin weyn baa la weydiistaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horta waa damiin laakiin waa damiin aan daalin illa iyo dantiisa u gaaro maanta dhana uu ku xilcelin uu hadli markaysa ma daalayo waa damiin aan daalin marka dadaalka uu ku jiro waxa weeye wasaaraddaasi arimaha dibadda Soomaaliya mar inuu gacanta ku dhigo ogow maxamed abdullahi farmaajo markuu iimaanay farmaajo ii geeyay dadka dhahay oo qayb ka aha markii farmaajo sidaasi loo doortay koow ragii u tagay buu kamid aha yiri waxaan rabaa raisul wasaare inay iga dhigtid hadii raisul wasaare laga dhigi laha faber gidir oo dhan uu ku matali laha waxa weeye abdiraxmaan dawladda farmaajo ayuu taageeri laha isbisiinina kama dhigaayo marka la yiri waa tan mucaaradnimada uu bilaabay tanna waa sidoo kale ergeyga abaaraha marka laga dhigay sagaara af carabi ku hadashay juucaan juucaan ummi ummi markii wax lagu soo waayay waa tii banaan cidlaa laba laba baan iyo ururiyo uu yiri waxna ku waayay shantii akaan markay wax ku dhici waayeen wax lagu aamini waayay waa tii dawladda uu ka soo horjeestay si mucaaradkana markaysa booskooda uu buuxiyo isagu mucaarad kale oo dhaba aan u iimaanin isla markaasna uu u jaga jagaysto hadaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur qodobadiisu waxa weeye saacad wasaaradda arimaha dibadda ah la iga qaado anigu wasaaradda arimaha dibadda aan noqdo nin kale oo cayran iyo san iga hormarin baabanshaha Yuusuf Garaad madaxii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da macnihiisu waa sidaas warka ma ku gabow dhacay saxba ku dhiman Kenya saddexda ugu sareysa masuuliyadda dalka way tageen waxa
dowladuna madaxdeena way tagi karaan laakiin waxaan rabnaa waxa lagu wada hadlay dadka Soomaaliya saddex furnaan inay ula socdaan suuragal ma aha in madaxweynaha kaligiis oo saddex jeer isku xigta ayadoo cid wafdiyo dowlad ka tirsan la socon xataa safiirka noo fadhiya Kenya oo la socon inuu madaxweynaha Kenya la shiro wixii lagala shirin anaga aan ogeyn ilaa aan ka maqalnay afka madaxweynaha Kenya dagaalka al-shabaab waa dagaal u baahan midnimo lagu wajaho horaana loo yiri waa laga xoreynayaa laba wiig iyo saddex wiig isabeele iyo galmudug laakiin ma aysan dhicinin marka statementiyo maalin kasta iska ah dhalanteed intii la aadi lahaa waxaa habboon in dagaalka si dhaba loo wajaho ta kale waxaa inii sheegayaa shabaab mar kasta waa symptom symptom maxaa waaye waa waxa bini aadanka markii uu qandhado kale bini aadanka markuu xanuunsado qandhadaa symptom la yidhaahdaa shabaabku waxay ka dhasheen ex cadaalad darro iyo ku takrifal awoodeed oo ka yimid bulshada dhexdeeda marka waa in la jaraa xididada ay ku naaxayaan al-shabaabka markii lala dagaalayo waa adigoo qandhadii ka jebinaya qof ka jiran isla waqtigaana fiirinaya baaraya asalka cudurka meeshuu ka yimid laakiin haddii aad cudurkii wixii keenaya adiga aad ku socoto way adkaanaysaa inaad qandhadii aad jebiso sababtoo ah mar kasta qandhadii way soo noqonaysaa al-shabaab waxaa lagula dagaalami karo ugu muhiimsan waxaa waaye waa legitimacy waa sharciyad dadka la dagaalaya sharciyad ma haystaan waa governance dadka la dagaalaya si sax wax ma xukumaan cadaalad ma jirtaa sinaan ma jirtaa dadku ma dareensan yihiin in waxa loo sameynayo ay ka fiican yihiin nimanka argagixisada ah sax waaye argagixisada wax lamida ma jiraan waa dadka awooda inay hal maalin kun qof oo soomaaliya goob ku wada dilaan wax ka xun taariikhdeenna ma soo marin laakiin waxay ka dhasheen waa inaan annagaa dareens garaynaa wax ka qabanno maya dadka fiiri wadanka lama rabo in la kiciyo waxyaalaha wax u dhimaya bulshada iska hor keenaya dadka ama ku kacaa wax iska hor keenaya dadka incitementiga wax la yidhaahdo oo dadka colaado hurinaya ama hurinaya waxyaalo qabyaalad ah ama hurinaya waxyaalo maaragtay dadkii iska hor keenaya magacii rabaan ku huriyaane dadkaas inay dowladda ama sharciga oo lala tiigsado waa wax saxa dhallinyaradana waxaan uga digaynaa inay joojiyaan nacaraadka qabaliga ama jaahiliga ah ama dadka iska hor keenayaan wax saxa maaha laakiin xorriyadda saxaafadda mar kasta waa mid damaano qaadan ilaa haddeertaanne ma aragno runtii aniga halis dowladda ay ku wajahayso saxafiyiinta oo ra'yigooda u madax bannaan haddaan aragnana waa sheegaynaa laakiin ilaa hadda dowladdan kama muuqato xildhibaan waxaan rabaa inaan kuweydiiyo waxaa kala waajisay madaxda dowladda in looga baahan yahay guud ahaanba in shacabkooda ay ka warqabaan oo duruufaha baahiyadooda iyo xaaladooda ay ogaadaan waxaad ka mid tahay xildhibaan dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan walaha shacabka waxaa lagaa soo doortay galmudug gudud adiga dadkii aada ku matalaysay kursiga waxay kugu eedeynayaan in inta badan sidii la rabay aadan ugu shaqaynin oo aada u haysato cabdiraxmaan kursiga mid adiga aad bannaanka ka qaaday inuu yahay waxaad kaga jawaabaysaa sideedaba dee matalaadda waxay ku xiran tahay fiiri dalka duruufaha ka jira ama dhibaatooyinka baaxadda leh maanta ka sheekeynaya waxay keeneen dadkii inay xildhibaanka u haystaan nin shaqo u raadinaya isbitaalka la aadaya u qaadaya maaragtay meeshii dhibaato ka taagan haddii ay u baahdaan in baasaboor meel looga soo qaado ama haddii wasaarad lala tago saasay u qaateen xildhibaanka inuu yahay waana xaana ka dhigaya aniga ma la yaabini duruufaha ka dhigaya xildhibaan waxaa waaye dowladda inuu la xisaabtamo dowladda laanteeda fulinta inuu dabagalo inuu dowladda kula xisaabtamo muwaadinkii wa u qabatay hadda waxaan ka hadlaynay in canshuurta dadka laga qaado adeeg loogu qabto adduunka dadka canshuurta laga qaado dadkaa loogu adeegaa wax loogu qabtaa marka xildhibaanku waajibaadkiisii qaran ee loogu talagalay dastuurka ku qornaa kuma jirto waxyaalaha dadka ay kaa raba inaa qabato marka faham la-aantaasne waqtigaana xalli doona duruufaha iyo culayska keenayana waa garanaynaa deegaanka waan tagaa dagaalkii al-shabaab aan toban beri ka badan soo joogay furintaan tegey wax ka weyn oo shabaab in lala dagaalanana ma jiraan laakiin dee fahamka dowladnimada sidiisaba wuxuu iska yahay
إن لسه أوباهن لكن حلمان وحالجه ربا وإنه الدولة كله حسابته ما ضد كأديجي بالشيء وقبلها. dadka Soomaali hata isma weydiyaan sida Kenyaanka oo kale maxaa ku baxay intuu ka maray madaxweynaha Kenya waa la socota dad journalist tahay inuu sababeeyo lacagta ku baxday meel kasta lagu qabsaday waana safar muhiim ah oo istaraatiiji ah dawladda Kenya iyo Mareykanka ay xiriir qoto dheer ay ku wada seexanayeen waayo ad miraha oo la heshiiska safarkaas dadka Kenyaanka isma weydiinay waxay is weydiinayeen maxay lacagta ku baxday maxay intaas ugu baxday anaga hadda isma weydiino safarada la iska aadayo lacagta la sii qaadayo akaanka dawladda horta waa inaa ogaataan lacagta lagu safraayo mid diyaaradda qaaska lagu kireysanaayo mid meel lagu aadaayo waa canshuur muwaadinkaas daalan laga qaaday iyo deeq lagu keenay magaciisa waay labo dagaalka al-shabaab waan ku jirnaa dawladda waan la safnayn safka horaan aan kaga jirnay laakiin dagaalka al-shabaab wuxuu u baahan yahay koow inuu leeyahay mission maxaa loo dirirayaa dadka in loo cadeeyo labo waa inuu leeyahay strategic mobilization wax la yiraahdo inuu leeyahay abaabul qaran oo istaraatiiji inuu leeyahay oo dhan dhaqaale dhan maaragtay suugaan dhan maaragtay taageero dhan kasta oo looga baahay dhan diblomaasiyadeed dhan siyaasadeed intaba inuu strategic mobilization uu leeyahay oo abaabul qaran uu yahay saddex wuxuu u baahan yahay in military strategies ay caddahay dagaalka sidii loo galayay istaraatiiji loo galay inay caddahay ciidanka iyo dadka saraakiishaha iskale laakiin waa inay yihiin dad khibrad u leh dadka hoggaaminaya hawshaas waxay kale u baahan tahay in la helo taktikadii arintaas iyo logistigii ama agabkii taageero ama dhaqaale u baahna inuu san kala goyin maaha ciidanka ayagoo furinta jooga inay afar bir waxay cunaan waayaan sax maaha waynana soo martay way dhacday marka wax isku xiran waaye guusha haddii la keenayo waxaa la yidhi cadowgaaga haddaa taqaanane أثناء التقاني أثناء استقاني أذاك قولشت هدي أسجى تقاني أذيك هدا استقاني أسجى أقوني لجوش وأني دحيسا لكن أدوك حاول درن مركا أني استقوني أنا وهذا أقون أقون تما أنا هب لسكو تقانو وأنا يكون قياسين يهين استراتيجية دجالك أجاب أهيستو تبرت أو حقولي كرتو سيدا وابابلنت هاي قابك أود يارسنت هاي فرصة ما دجالك أكو قليش دجال وحسالن معها dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin waxaas oo dhana waxaa muhiima dagaal qof sharciyad lahaa galo legitimacy meesha maba taalaba waa in la helo horta sharciyadii dagaalka lagu geli lahay waa in la helo waay dowlad goboleedyada waa inay doorasho aadaan oo legitimacy ay la yimaadaan oo sharciyada ay la yimaadaan cid aan sharciyad lahayn dagaal ma geli karto soo ku gelaya waxaa la rabaa wax allaale waa ku celinaya wax allaale wixii shabaabka keenay oo sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa oo musuqmaasuqii lala dagaalamo oo corruptionkii lala dagaalamo oo axdii lala dagaalamo oo cadaalad darradii lala dagaalamo oo wax allaale iyo wixii ayaga sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa dawladdii kii ganacsataa hadduu maanta qandaraas rabo waa inuu wasaado haystaa waa sheegnay kii shaqo rabaa waa inuu wasaado haystaa ama cid oo garab siisa oo haystaa kii meel yar wax kala soo dhakaale maanta oo dhan waxaa lagu shidaynayaa meesha haddaad ii raacin waxba kama heli karo meesha haddaad yeelin shaqada ma heli karo si sax uma heli karo maanta oo dhan saasaa lagu jiraa waxa la rabo marka in lala dagaalo waa midaas ayada